habeenkii saddexaad ayaa cismaan cumar dool u hoyan doonaa xabsiga weyn ee magaalada hargeysa, waxaana afka ka xidhay inay ka hadlaan xisbiga mucaaradka ee wadani oo uu ka tirsan yahay. haddii ay noqoto guddoomiye xirsi cali xaaji xasan iyo musharax madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro, hadal badaaye ma jirto maca qoraal ay ku cambaareeyeen. xidhiidhiyihii qaaradda yurub ee xisbiga mucaaradka ee wadani cismaan cumar dool ayaa habeenkii saddexaad xabsiga u hoyan doona, waxaana saaka maxkamadda gobolka maroodiji ee xoolo lahor keenay ugu jartay 7 cisho xabsi ku sii haynaa. ciidanka booliiska somalilan ayaa iyagu oo ka hadlay waxay ku eedeeyeen in uu kicin ka dhex waday bulshada somalilan, isagoo aflagaada qaawan kula kacayna waa sida ay sheegeen ciidamada booliiska iyo madaxda sare ee dalka, halka uu madaxweyne biixi isagana hooyadii caayay sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha maxamed kahin axmed. murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro ayaa isaguna afka ka xidhay inuu mas-uulka xisbigiisa ka tirsan soo hadal qaado isla markaasina cambaareeyo. mana jirto meel uu kaga hadlay, waxaana la odhan karaa madaxda xisbiga wadani ayaa isla gartay marka laga reebo xogayaha guud ee xisbiga wadani oo isaga isku deegaan ka soo jeedaan in ay soo hadal qaadi waayaan. guddoomiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan oo safarra ku maraya gobollada bariga ayaa isaguna ignoor gareeyey cismaan cumar dool. mana jirto meel uu xadhigiisa kaga hadlay, waxaana la odhan karaa xirsi oo ah guddoomiyaha wadani isna waxa uu cismaan cumar dool ka tirsanaya eedo uu hore ugu jeediyey. salaadiinta deegaankiisa ka soo jeeda ayaa ku kaliyeystay arrinta cismaan cumar dool, waxaana marka la qiimeeyey qaabka madaxda wadani afka ugu xidhan ay tahay in cismaan cumar dool uu isagu ahaa siyaasi xisbiga wadani reernimo ku raacay, balse aan qiimo badan loo haynaa ka xagga xisbiga wadani. aamusnaanta wadani waxay xaaladiisa iyo xadhigiisa u arkaan inuu yahay mid saameyn ku yeelan kara xisbiga wadani, maadaama uu cismaan ku eedeysan yahay cayda madaxda wadanka iyo beelaha somalilan kala diristooda. adna daawade, maxay kula tahay in xisbiga wadani aamusnaan kaga jawaabo xadhigga cismaan cumar dool ay ku wajahaan? mana jirto saaka cid dhegaysiga kiiska dacwadiisa markii la hor keenay maxkamadda gobolka maroodijiix kala qayb gashay oo matalaysay xisbiga mucaaradka ee wadani? marka arrimahaasoo dhan laysku soo xuriyo ee la qiimeeyo, waxay noqon kartaa in xisbiga wadani afka ka xidhay cismaan cumar dool, kaasoo ay u arkeen in doorashadooda uu saameyn ku yeelan karo haddii hadalqaadkiisa la badiyo. adna daawade, maxay kula tahay? aragtidaada hoos nagu reeb.